munaasabad tan ballaadhan ee loo qabtay ardaydii dugsiga dhexe ee Cabdullaahi bin Abbas ee magaalada Burco kaalmaha ugu sareeya oo ay kaalinta koobaad ugu horeysa ka galay imtixaanada ay qaado hay'adda Geeska Afrika waxana ka soo qayb galay wasaaradda waxbarashada gobolka Tugdheer waalidiin iyo mas'uuliyiin waxa halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga Cabdullaahi bin Abbas Yuusuf Jaamac Warsame gudoomiyaha hay'adda Geeska Afrika ee gobolka Tugdheer Shaafic Nuur iyo Abwaan Hore Walanwal waxaanay xuseen in dugsiga Cabdullaahi bin Abbas uu kaalmaha ugu horeeyo markasta ka galo imtixaanada ay qaado hay'adda Geeska Afrika waa xaflad loo qabtay ardayda dugsiga Cabdullaahi bin Abbas ardadaas oo ah ardaydii fasalka 8aad sanadkan ka qalin jabisay oo inama iyo hablaba isugu jira taasoo ay daaran maamuus iyo dhiirigelin tacliinta kaalmaha ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa taasoo ah imtixaankii laga qaaday ardayda madalada qarni Afriqiya ee dalka Soomaaliland oo dhan ka jirta ardaydaas waxa tiradoodu ay ahayd imtixaanka shahaadiga gashay ee madalada qarni Afriqiya 1504 arday iskuulka Cabdullaahi bin Abbas waxa uu ku lahaa 420 arday sidaa awgeed maamuuskan iyo sagootintani waxay daaran tahay iyo abaalmarino la siin doono kaalmaha wax ku oolka ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa kuma koobna farxaddu adada halkan fadhida iyo waalidka halkan fadhiya oo keliya farxaddu waxay gaadhsiisan tahay dalabada yaryar ee ka tirsan Cabdullaahi bin Abbas ardaydaasi aqoonta ay halkan ku soo gaadheen annaga ka xafiis ahaan sawir gaar ah way noo leedahay waayo waxaan nahay cidii gacanta ku haysay imtixaankan iyo nidaamkiisa iyo sida darajada ku soo gaareen marka ay u muuqanayso imtixaan marka aan lahayn qish aan lahayn oo feera oo qof waliba wixii uu shaqaysay maskaxdiisa ku jiray aanu meel yarnayd wax ku soo noodgareyso oo kursigiisa soo fadhiisanayo ayay ku soo gaareen halkaa ka warqaba waxaan u rajaynaa runtii ardayda maanta halkan gaadhay ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa dheer inuu sakhiro iyaguna inaanay runta ogaadaan sida la sheegayo waxbarashada bilow un baa taagantii runtii waxbarashada asaasiga weli ku dhex jirtaan oo hoose marka waxaan leenahay insha allah uu sii wada dadaalka isaga waana farxad bay nootay inay habla meedhan yihiin hablahan kaalimaha galay marka umay gelin oo kaliya dugsiga iyo gobolkana way u galeen oo waxaan filayaa dalladu inay ka wada kooban tahay waddanka oo dhan sooma iskuulka magaciisa sare u qaadato ducay qaadata islaantii waliba sidii wiilkan hadalku usoo baxay waxay suuqa la kumaaxinaysay naanigu caruurtayda Cabdullaahi bin Abbas baan geynaya xagga sare u galaaye waxaa la yidhaahda xagga sare u galaaye anigu Cabdullaahi bin Abbas baan caruurtayda geynaya islaam waliba waa sidaa waalidkiina abaalgud baa u samayseen marka koobaad ilaahay baa mahadle meeshaas ugu keenay ardaydan qalin jabinaysa marka labaad waan mahadcelinayaa macallimiinta dugsigaygii sanadkii hore dhammaantood maamul iyo macallimiinba waxaan ugu mahadcelinayaa sidii dadaal hawlkarnimada lahayd ee wax noo soo bareen iyo ardayda hadda naga dambeysay ee kaalimaha sare galay waxaan leeyahay soo karo soo barbaara ardaydiinan ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee gasheen runtii dee waddanka oo dhan baa la qabteen dagaalkaas gaar ahaan dalladda iyo iskuullada oo dhan hawshaasu dee waa hawl ayna wada galay bay ahayd runtii dee dagaalka ciddii ku guuleysatay waxa weeye dee waxay mudan tahay ammaan iyo hambalyo wixii laydin odhan lahaana waa laydin yidhi abaalmarintii wixii laydin ku tala galayna dee horti inay taallaa waana istaahishaan waxaanan idinku leenahay ألف ألف مبروك وهنيئا لكم مهد علي قودر ستار تي في برعو